ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay magaalada caasimadda ah Yemen kadib markii diyaarad aan duuliye lahayn ay ku burburtay xaafad kadib markii la soo riday sida ay sheegeen falaagada Xuutiyiinta. War qoraal ah oo ay soo saareen Xuutiyiinta Isniintii ayaa ku sheegay in habkooda difaaca cirka uu soo riday diyaaradda aan duuliyaha lahayn isla markaana ay leeyihiin xulafada Sacuudiga hogaaminayo ee dagaalka kula jira. Sheegashada Xuutiyiinta si degdeg ah looma xaqiijin karin. Difaaca cirka waxa ay soo rideen diyaarad basaas ah oo Shiineysku farsameysay oo nooceedu uu yahay CH4 oo ay leeyihiin ciidamada cirka Sacuudiga iyada oo wadata gantaalaha cirka ayuu afayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta Yahya Sari ku sheegay Twitterka. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Xuutiyiinta ee Sanca maamula ayaa sheegay in 3 qof ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay ku degtay goob ganacsi sida ay ku warantay wakaaladda wararka. Muuqaal laga soo duubay goobta ayaa muujinaya wax u muuqday diyaarad aan duuliye lahayn oo waxyeelo soo gaartay oo maraysay waddo ay ku hareeraysan yihiin ciidamada ammaanka iyo dad daawanaya. Waxaa jira heshiis xabad joojin ah oo laga gaaray dalka faqiirka ah ee Carbeed ee dagaaladu aafayeen kaasoo lagu waday inuu dhaco bilowga bisha Juun. Saraakiisha qaramada midoobay oo gacan ka geysatay dhexdhexaadinta xabad joojinta ayaa sheegay inay rajeynayaan in la kordhiyo. Xabad joojintu waa xabad joojintii ugu horeysay ee dalka oo dhan laga sameeyay muddo 6 sano ah dagaalkii sokeeye ee Yemen kaasoo qarxay 2014 sanadkaas. Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto waxay qabsadeen caasimadda Sanca waxayna u qasbeen dowladda caalamka aqoonsan tahay inay masaafuris ku baxdo. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa dagaalka galay horaantii 2015 si ay isugu dayaan inay dib ugu soo celiyaan xukunka. Colaadda ayaa waxaa ku dhintay 10,000 oo qof waxaana ay sababtay dhibaato bini'aadanimo oo aad u daran. Ruushka ayaa kor u qaaday weerarka ugu dambeeyay ee iska caabinta agagaarka Luhansk ee bariga Ukraine iyadoo iska hormaadka oo ka bilowday duulaankii Moscow ee Febraayo 24 uu galay bishii afraad. Toddobaadyada soo socda dagaalku wuxuu noqon doonaa mid adag waa inaan ka warqabnaa taas. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Isniintii ku sheegay khudbadiisii habeenimo. Xaaladda dagaal ee ugu adag maanta waa Donbas ayuu yiri Zelensky isagoo iska indhitiray magaalooyinka Bakhmut, Babasna iyo Severodonetsk oo ay ka socdaan dagaalada ugu xun. Gudoomiyaha Luhansk ee Donbas ayaa sheegay in Ruushku uu soo diro kumanaan askar si ay u qabsadaan gobolkiisa oo dhan iyo in Severodonetsk uu ku socdo weerar balaaran isagoo uga digay dadka deegaanka inaysan aad uga daahin inay ka guuraan. Maamulka uu Ruushku u magacaabay gobolka Kherson ee dalka Ukraine ayaa xukuumadda Moscow ka codsan doona in ay saldhig military ka samaysato dhulkeeda sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA oo soo xiganaysa mas'uul maxalli ah. Ruushka ayaa weeraray Ukraine bishii Febraayo isagoo si gaar ah ula wareegay gobolka Kherson ee ku dhow Crimea oo ah jasiiradda ay Moscow la wareegtay 2014. Kirill Stromosov oo ah ku-xigeenka madaxa waxa Ruushku ugu yeeray maamulka gobolka ee militariga ee Kherson ayaa u sheegay RIA waa in uu jira saldhig military oo Ruushku ku leeyahay gobolka Kherson. Waxaan codsan doonaa arrintan waana sida ay dadka oo dhan doonayaan. Tani waa lama huraan waxayna damaanad ka noqon doontaa ammaanka gobolka iyo dadka degan. Ugu yaraan 2 qof ayaa ku dhimatay 120 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhashay haan gaaska oo ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Abu Dhabi ee xarunta isu tagga Imaaraadka Carabta. Warbixinadii ugu horeeyay ee dhacdada Isniintii kadib waxay muujinayaan 64 qof inay soo gaareen dhaawacyo fudud 56 kalena dhaawacyo culus gaareen 2 qofna ay dhinteen. Booliiska ayaa ku soo qoray Twitterka. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay dab khasaare geysta oo soo gaaray wajiyada 6 dhismo iyo tiro baqaara ah ka hor inta aan la xakamaynin. 4 ka mid ah dhismayaashii burburay ayaa si nabad ah dadka looga saaray iyadoo ay socdaan dadaalo loogu raadinayo dadka deganaa guryo ku meel gaar ah ayuu yiri booliisku. Goobjooge ayaa u sheegay wargeyska The National in uu maqlay 2 qarax oo xili qadada ah ka dhacay degmada Khalidiyya ee magaalada Abu Dhabi. Dhawaqa koobaad wuxuu ahaa mid yar dadkuna waxay bilaabeen inay u wacaan dabdamiska iyo booliiska ayuu yiri ninkan oo aan la aqoonsan. Dabadeed wax yar kadib waxaa dhacay qarax weyn runtii wuxuu ahaa dhawaaq weyn. Daaqadaha ayaa gariiray xafiisyada qaarna daaqadaha ayaa burburay. Si kastaba ha ahaatee Imaaraadka ayaa feejignaan dheeri ah ku jira tani markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Yemen iyo weerar gantaale ay ku dhinteen 3 ka mid ah shaqaalihii saliidda ee Abu Dhabi 17 Janaayo. Maamulka ayaa tani markaas ka hortagay 3 weerar oo kuwan la mid ah oo ku jiro mid ay sheegatay koox aan si weyn loo garanayn oo xiriir la leh kooxaha hubeysan ee Iiraan taageersan. Imaaraadku waxa uu qayb ka yahay isbahaysiga military ee Sacuudiga hogaaminayo ee Yemen ka dagaalamaya tani iyo sanadkii 2015 si ay dowladda uga taageeraan falaagada Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto kuwaas oo gacanta ku haya caasimadda Sanca.